ciidamada amaanka Soomaaliland oo fulinaya amarka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo maxkamadda sare ee ciidanka qaadabka sida ayaa dil qisaas maanta ku fuliyay lix qof oo lagu eedeeyay inay horoodin lagu geysteen war qoraal uu ku saxiixan yahay xeerarliyaha guud ee qaranka Soomaaliland Xasan Axmed Aadan ayaa lagu cadeeyay in saaka la fuliyay dilka qisaastaasi nuqul kamid qoraalkaasi oo soo gaaray xafiiska warqabka telefishanka Star ayaa waxa uu dhignaa iyadoo la fulinaya amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada waxa saaka ay taariikhdu tahay 26 bisha 12 2020 saacadu markay ahayd 7:04 minit waxa dil toogasho lagu fuliyay gacan ku dhigleyaasha hoostani ku xusan gacan ku dhigley Faarax Maxamed Cilmi ina Aamin Cali kaasoo loo qisaasay dilka u geystay marxuum Faarax Ismaan Jaama gacan ku dhigley Khalid Abdi Haydar ina Nimca Ismaan kaasoo loo qisaasay dilka u geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Liban gacan ku dhigley Qadar Maxamed Warsame ina Amran Yusuf kaasoo loo qisaasay dil u geystay marxuum Xasan Jaama Cabdi gacan ku dhigley Shamaaka Sahal Oogley ina Faadumo Maxamed kaasoo loo qisaasay dil ugu geystay marxuun Cabdi Aadan Jaamac gacan ku dhigley Yasiin Maxamed Yusuf ina Xaliima Barre kaasoo loo qisaasay dil ugu geystay marxuun Farxaan Maxamed Aadan gacan ku dhigley Agas Askari Boolis Cabdi Kareen Maxamed Cali ina Caasha Awaadan kaasoo loo qisaasay dil ugu geystay marxuun Agas Askari Boolis Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan goobta qisaasta lagu fuliyay waxa lagu sheegay warqada waxa dalkaasi toogashada qisaasta lagu fuliyay goob fagaara oo ka soo horjeeda xabsiga Mandheera Maxamed Soomaali Star TV Hargeysa.